wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Muumin Said ayaa kormeer ku tagay mahsuulka iyo wax soo saarka dawladdu ka beereyso deegaanka beere ee gobolka Togdheer ee cabirkiisu yahay 720 hektar. Socdaalkan ayaa sidoo kale waxa uu wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayay ay u kuurgalayeen khasaaraha iyo waxyeelada ay dadku soo gaarsiiyeen gabyanadii iyo biyo-xidhanadii ee dhawaan wasaaradda beeraha iyo hay'adda FAO ka hirgeliyeen deegaankaasi. Kormeerka wasiirka oo qaatay muddo saacada waxa uu helinayay barasaabka gobolka Togdheer iyo sidowaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay mashruuca beerista dalagyada dawladdu gacanta ku hayso gudoomiyaha deegaanka beer Xasan Cali Yare, sidowaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Salaanka dibadda wasiir halkaan taaganayay tilmaamayna waxa ka mid ah 700 hektar wasaaraddu beertay. Waa adiga arkaya malaa'da dhul saacad baan ku jirnay lagee bala saabku Ilaahay ba Ilaahay ba raxmadiisi qayb ka mid ah inagu soo daayay waa sidaa u dhashay waa sidaa u soo baxday Ilaahay baa lagu mahadnaqayna. Maanta intaan maraynay hadii roob dambe dusha kaga do'o ama daad dambe soo maro waa lagu goosanayaa kinaaladiina dadku waxyeelay nimco waliba nusqaanteeda la weynu tagi doonaa. Ilaa waxaan ka baryaynaa inaynu cunto muhiima gobolka Barasaabkan waa nala dadaalay waa nala shaqeeyey inaynu inooga soo go yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Maanta waa taasoo waxa weeye maanta markii Ilaahay raxmadiisii jubay waa kaa soo baxay tacab ma qado dhulkana lagama quusto. Waxa kaloo halkaa mahadcelina guddoomiyaha gobolka Togdheer oo isaguna dadaal lala sameeyey oo isaguna dee wax nala qabtay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Aragnaa oo aan joognaa oo aynu goob joog nahay tacabkii la geliyey in maanta aynu midhadhalkiisii aynu aragno oo waxa weeyaan raxmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu shubay ay waxa weeyaan waxa aynu dhihiinno ay arkayaan in maanta duu taagan ay soo saartay dadaalka iyo juhdiga la geliyey marka koowaad aan ku amaanayo runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dalkan ugu talagalay in wax la beerto oo dhulka wax lagala soo baxo si aan uga kaaftoono baahida dibadda ee waxyaabaha qotol daruuriga ah inaan ka keensanayno dibadda. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Ahmed Muumin Said runtii inta uu shaqada wasaaradda haneeyay ama uu gacanta ku hayay wuxuu ku tallaabsaday runtii horumar aad iyo aad u ballaaran, dadaal aad iyo aad u ballaaran oo had iyo habeen aanu ka fadhiisanin sidii beeralayda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhulka wax ugala soo bixi lahayd. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Said waxa uu ku dheeraaday dadaalka ay xukuumaddu gelisay dalagan iyo doorka wasaaradda beeruhu ka qaadatay sidii uu soo bixi lahaayeen siirka halkan lagu riday sanad ka hor. Sababta aan ku soo gaarnay wuxuu ahaa kanaaladii aad mararka ka haydeen saddex kanaal oo hay'adda FAO waagdi wada fulisay xadhigga ka jarnay waaga dhaweyto roobabkii maray balugu dhibaatooyinka ay geysteen iyo faa'iidada ay geysteen baan u dhibinay injineeradii wasaaradda iyo injineeradii FAO baan nala socda. Kanaalada wixii dhibaato ay roobku gaarsiiyey ayaan wada soconaa anaga iyo madaxda hay'adda FAO inaan qiimeyn ku samayno dibadda wixii laga qaban karayo si degdega looga qabto iyadoo roobabkii ugu badnaa inuu hadhan yihiin aan rajaynayno roobku inuu inoo dii doono. Taasaan horta marka hore u soconaa beernay oo ahaa saracan aan maanta dhex joogno 720 hektar buu sanadkii hore ahaa. Runtii sanadkii hore wax badan kama aanu jirin laakiin haruurku siirku siirun baynu ka jarnay iyo calf xoolaad baanu ka helay. Haruurku marka la shineeyo ama siirka say dadku u yaqaanaan marka dhulka lagu rido wixii markaa soo baxaan uu soo baxa wixii kale carradu jeefaa. Waxaad arkaysaan markii nimcadii Ilaahay timiday in 720 hektar sanadkii hore aanu beernayba hadda maanta manaafacaad ku dhow yihiin iyo 20 bay ahayd intaanu beernay halkan. Markaa runtii maanta waad arkaysaan indhihii inaad ku arkaysaan aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Marka qiyaaso aanu beerley baan ahay oo haruurka hadda halku taagan yahay wuxuu u baahan yahay hal roob oo daama hal daad buu u baahan yahay ama hal roob oo dusha kaga daa buu u baahan yahay. Inta hadday nagu daado waxa ka soo go'i doona runtii calaf iyo caleen calaf xoolaad oo aada u badan iyo sarci aan ugu talagalnay ee dadka oo runtii aada u ballaaran ba ka soo go'i doona.
waxaan ugu talin galay wasaaradda beeraha wasaaradda beer waa tilmaam ama tusaale ciddan runtii mas-uuliyaddu ay saaran tahay waa shacabweynaha reer Soomaaliland dhammaantood ee ku hawlan dhinaca beeraha geliso siyaasaddii xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo barnaamijkii xisbiga kulmiye ee ololaha ku galay xisbiga waxay ahayd in waddankani uu gaaro inuu isku filaasho ka gaaro dhinaca cunnada iyo dhinaca khudaarta. Maxamed Matan Gabalaax, Aerial TV, Burco.